guddida qabanqaabada aaska qaran ee loo samayn doono marxuum Cali Ibraahim Cali Sanyare ayaa gudaha magaalada Hargeysa waxay kula hadleen saxaafadda horumarinta biyaha iyo maxamed muuse abeez wasiirka xigeenka wasaaradda urfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxay shaaciyeen xilliga dalka la keenayo meedka marxuum Cali Ibraahim Cali Sanyare oo dhawaan ku geeriyooday magaalada Geneva ee waddanka Switzerland waxana ay ka warrameen doorkii iyo dadaalkii uu marxuumku ku lahaa tisqaadka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland halka sidoo kalena ay tacsi u direen qaranka iyo sidoo kale qaraabada uu ka baxay marxuumku inna lillahi wa inna ilayhi raji'un marxuum Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare oo ku geeriyooday Geneva oo jinaasadiisi la keenay doono salaasada magaalada Hargeysa waan dadweynaha sharafta iyo karaamada mudan aan ugu baaqayno inay u diyaar garoobaan waqtiga uu iman doono oo salaasada 7 subaxnimo ku beegan ninkaas oo ahaa nin weyn oo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ka baxay oo ahaa raggii ugu waqtiga dheeraa UN-ka oo ka shaqayn jiray muddo aad u dheer ninkaas oo ah nin aad iyo aad loo wada yaqaano oo ummaddu Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba ay ogtahay taariikhdiisa iyo wuxuu ka ahaa ilaa yaraannimadiisii ilaa maalintu bilaabay hawsha nin ahaa mudakar oo wada shaqaynta iyo isku xirka iyo ummadda danaheeda ka ahaa aakhirkii ugu dambeeyayna wasiirka qorsheynta Soomaaliland ahaa oo maanta waxyaabaha lagu xasuusan karo ay ka mid tahay waxqabadka ballaaran ee uu ka muujiyey waddada cad ee salaxlay uu hankiisii iyo caqligiisii iyo juhdigiisiiba uu geliyey sidii uu waddadaasi ayna u dhamaanlay waxaa la keenayaa meydka marxuum Cali Ibraahim Maxamed ilaahay ha u naxariistee 7 aroornimo waxaa lagu aasi doonaa magaalada Toon 9 barka ayaa la isugu iman doonaa dhammaan dowladda iyo xisbiyada mucaaradka iyo dadweynaha sharafta leh iyo aqoonyahanada iyo dadkii uu asxaabta dowla ahaa intaba waxaanu iyo wadaadada ama culimada waaweyn ee dalka waxaanu ku codsanaynaa in aaskaas si mugle looga soo qayb galo waxaana loo samayn doonaa insha allaahu aas qaran oo loo wada dhan yahay waxaanuna leenahay dhammaanteen ilaahay samir iyo iimaan allahayna ka siiyo isagana jannadii firdowsa allah ka waraabiyo qoyskii uu ka baxayna ilaahay cawl khayr qaba ha ugu bedelo.